wasiirka wasaaradda warfaafinta xeeralaalyaha qaranka iyo hantiduuraha guud ee dalka ayaa si wada jir ah waxa ay u qireen in si sharci darro ah loo boobay ama loo bixiyay hantida qaranka taasoo eedda ugu badan ay dusha uga tuureen madax ka tirsan dowladda oo ay tilmaameen inay horumud ay u yihiin wax badan oo sharci darro oo lagu bixiyay hantida qaranka Soomaaliyeed ee bulshada u dhaxaysa. hantiduuraha guud ee qaranka Dr. Nuur Faarax ayaa ugu horreyn sheegay in ilaa iyo dowladihii ku meel gaarka ahaa ay jireen hantida qaranka oo si sharci darro ah loo bixiyay taasoo xuseyn shakhsiyaad gacanta loo geliyay waxaana intaa ku daraya hantiduuraha qaranka bixinta sida sharci darrada ee hantida qaranka ay qayb ka yihiin mas'uuliyiin dowladda ka tirsan. warkan ayayna maanta ka sheegeen mas'uuliyiintan waraysi bixintii dhulkii la bixiyay waliba ay bixiyeen dowladihii ku meel gaarka ahaa oo ay ugu dambeysay dowladii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhul badan la bixiyay. dhulkaasi waxa lagu bixiyay waxa weeye sharciga ma waafaqsaneen oo waxa weeye taayna hoos ka harabnaa la doonaya. waxa sababtan saawlaya waxaad arkaysaa anigu markii aan shaqadan bilaabay waxaan bilaabay ururiska heshiisyada lagu bixiyay dhulalka. waxaad arkaysaa gaasitiishna la bixiyay 30 sano 40 sano. waxaad arkaysaa gaas diboogi dhamaa oo qaranka oo la bixiyay 50 ilaa 99 sano. waxaad arkaysaa iskuulaad shakhsiyaad loo hibeeyay. aad arkaysaa wax sharci ah oo sharciyada oo loo maray ma jirto. waxa weeye waxaad arkaysaa gudoomiye heer gobol, gudoomiye heer degmo, wasiir madaxdii ka sii sareysay oo kulligood sharciga ku tumanaya. waxa weeye sharcigii uu noo yaala, sharciga hala dhowro. ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayn oo aan aad uga codsanaynaa in haddii ay arkaan hanti qaran oo la boobayo ee xafiisyada ku shaqada la soo xiriiraan ay si wada jir ah u siiyeen warbaahinta dowladda. Axmed Cali Daahir waa xeeralaalyaha guud ee qaranka waxa uu hantidowraha ku raacay inay jirto sida sharci darrada ee hantida qaranka loo bixiyay. waxa uu tilmaamayaa xeeralaalyuhu in dacwooyin arrintan quseysay hadda gacanta ku hayaan baarisna la gelin doono. inay jirto hanti badan oo dawladdu lahayd in gacanta dawladda looga bixiyay si aan sharciga waafaqsanayn. taas waa dhab waana fara badan tahay taas ma aha hanti yar. waxa hadda xafiiska xeraalinta ka furan dacwooyin fara badan oo qaarkoodna ay u soo gudbiyay xafiiska hanti dhowr qaarkoodna oo xafiis ahaan si isagu toos ah baarista u sameeyay. hantida runtii ilaa hadda galalkeedu diyaar ka yahay hanti fara badan baa kamid ah. waxa kamid ah iskuulo, waxa kamid ah kaalimo shidaal, waxa kamid ah isbitaallo, waxa kamid hanti badan oo damanyaal maritima ah oo hantidii xeebaha dhulka xeebaha ahayd ah. kadib markii aan baaris sameynay dad gacantoodina galay saxiix dawladeedna galay wax sharci ah oo ay ku haysato qaanuunka ku waafaqsan inay jireen. waxa kamid aha for example iskuulka Polytechnico, iskoola Banaadir, iskuulkii Badda, waxa kamid ah Yaaqshiid, Yusuf Alkaynoon, xanaanadii. waxaas oo dhan waa gacanta dawladda saxiix dawladeed ayuu baxay markii la fiiriyay qaanuunka loo marayna qaanuun wada khaldan. wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa isna ku booriyay xeeralaalyaha guud iyo hantidowraha qaranka in tilaabo ay ka qaadaan cid kasta oo si sharci darro ah ku haysata hantida qaranka Soomaaliyeed ee bulshada u dhaxaysa si loo kala sooco hantida qaranka iyo tan shakhsi ahaaneed. xeeralaalyaha guud iyo waxaan ka codsaday garyaqaanka guud iyo saddexda mas'uuliyiin hadda halkan fadhiya inay tallaabo qaadaan oo ka qaadaan isku daygaas dhac hanti shacab isku day weeye, dembi ka weyn ma jiro. inay tallaabo ka qaadaan waxa dhiiri gelinaya dadku inay hoteelada sheegtaan oo maanta Shabeelle iyo Jubba ay marayso guryo badan oo dawladdu leedahay hore loo qaado oo hadda dad u kiraysan ama iyagii ay degan yihiin. madaxtooyada iyo guryaha ku wareegsan oo dhan dadkii waa lagala wareegay berigii dawladdii kacaankii. dhul baa la siiyey, lacag baa la siiyey, waa la ogyahay in dawladdu leedahay, laakiin dad badan baa guryo badan baa la qaatay hadda. marka waa dhiiri gelinaysaa ilaa hadda ay marayso meelihii ugu waaweyn ay marayso. marka dhiiri gelin ayaa la helay.